madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku hadlaya magaciisa ka dawladda iyo ka shacbiga reer Soomaaliland waxa uu tacsi u diray bulshada gobolka Buuhoodle iyo guud ahaanba shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan qoysaskii eheladii qaraabadii asxaabtii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday qaraxii maalintii shalay ahaa ka dhacay magaala madaxda gobolka Buuhoodle ee ay ku naf waayeen muwaadiniin reer Soomaaliland ah waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marxuumiinta ku geeriyooday qaraxa alla uga bariyeen naxariistii janna firdawsa ka waraabiyo intii ku dhaawacantayna uu alle caafimaad taama ka siiyo kana dulqaado dhibta iyo xanuunka ka soo gaadhay qaraxa ka dhacay magaalada Buuhoodle madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu laamaha amniga ku adkeeyay inay baaritaan buuxa ku sameeyaan sida wax u dhaceen gacantana ay ku soo dhigaan ciddii ka dambaysay falka argagixisada ku abuuray bulshada gobolka Buuhoodle iyo guud ahaanba shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxa warmutiyeedka ka soo baxay qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland lagu yiri xukuumadda Soomaaliland marnaba ma aqbalayso umana dul qaadan doonto cid kastoo isku dayda waxyeelo dhibaato iyo falan amni darro in lagu soo qaado shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaanba dalka jamhuuriyadda Soomaaliland warmutiyeedka ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxa ku saxnaa Maxamuud Warsame Jaamac afayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland